heestan oo la yidhaahdo go'doomay oo videogeeda aan soo saaray sanadkii haddana dhaafay 2014kii. heesta midhaheeda anaa bilaabay qoritaanka, laakiin waxaa iga caawiyey abwaanada ahna fanaanada la yidhaahdo Shamsa Maxamed Food. waxaan ka qoray dhibaato isaamaysay bari hore markaan waddankan Ingiriiska waxoogaa ku cusbaa. dhibaatadaasoo ay ka mid ahaayeen aniga iyo gabaraan isjeclayn iyo guri la-aan haysay, adigu waxoogaa dhibaatooyin isugu yimid ayaa heestaan ka qoray. marka kabacdii heesta haddana waxay noqotay dhinacyo kale marka la eego go'doomay guri ma haysid waxay noqon kartaa qof waddankiisa ka yimid oo waddan kale oo ku cusub jooga, haddana waddankiisii ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. waxaanay kale noqon kartaa gobolaysiga dhibaatooyinka maanta ka taagan, in qofkii Soomaaliga ahaa ama aanay jirin dadkii jeclaa Soomaalida midnimada aanay jirin meel keliya oo ay oran karaan halkan ana wada midayso oo maaragtay gurigeenna ah oo kale. marka dad way jiraan dhinacyo kale u fiirsaday heesta oo yidhi waxyaabo kale ay ku saabsan tahay. heesta midhaheeda hore inta hore ee gacalkii aan ahayn adigaa gooye iyo go'doomay laxanka anaa kow isku mar baan intaas maskaxdeeda ay ku yimaadeen. ano walibana iska dhibaataysanoo oo maalin jidka iska maray oo ka fikiraya inaan jeclaan lahaa inaan guri yeesho oo inaan xaas yeesho oo maaragtay oo aan family yeesho ayay fikraddaasi igu soo dhacday. anoo dib u eegay dhibaatooyinkii ugu dhacay oo kale. marka laxanka xaggaasu ka yimid, muusigana anaa saaray. waxaana muusiga waxoogaa dadka inta badan waxay dhahaan wuu ka duwan yahay muusiga heesaha kale ee iminka jira ee Soomaalida. marka muusiga noocaas waxaan u saaray wuxuu ahaa xilligaas heesaha aan dhegaysan jiray ama magaalada London oo kale markaan joogay heesaha aan dhalinyaro ahaan aan ku dhegaysan jiray oo kale ayaan ka dhigay. waayo muusigaas heesta jeexay. videoga aniga ayaa markii hore lahaa, waxaana rabnay inaan ka samayno dhalinyaro Soomaali oo danyar ah oo anigu markaan imid sidaan u dhibaataysnaa markaan London imid ugu dhibaataysan magaalada Paris oo lay sheegay inuu yahay wadamada marka la soo qaxo iminka la soo galo waxoogaa dhibaatooyin ka jiray. marka waxaan rabay inaan matalo dhalinyaro meesha degan oo ku riyoonaya iyaga oo gabar jecel oon waxba haysanin, oo markaa gabar magaalada u dhalatay ama ku dhalatay jecel oo ku riyoonaya inay gabadhii jacaylkii la qaadayso, sheekadii la fahmayso, oo ay aroos galayaan. markaan hidiya dhaqanka aan xiranahay waxaasoo dhan waxay ka dhiganta waa riyo wey. wuu ku riyoonayaa wiilku isagoo danyar ah inuu gaari doono meel hamigiisu qof hami weyn oo kale meel fog uu gaari doono, oo gabadhanna ay la matali doonto ama isfahmi doonaan oo uu aroosi doono asli ciyow. gabadhu waa Soomaali iyo waxa iska dhalay European baa iska dhalay. waana gabadh Soomaalinimada jecel oo dadkeeda ku dhex jirta. meel waxaa jirta bridge ah oo qufulka iyo lagu soo xiro. meeshaasna waa meel iska taariikh ah oo dadku ay inta badan intay tagaan labada qof ee isjecel magacooda intay ku qoraan, furaha inta meesha la qufulo ayaa furaha wabiga lagu tuuraya. taas ayaa igu kaliftay inaan Paris kusoo duubo. waana iska magaalo aad u qurux badan oo haddii la eego dhinaca duubitaanka fiidiyoyada meel kusoo baxaysay noqonaysaa. heestan waxay ka mid noqotay ama videogani inuu noqdo videogii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ama af Soomaaliga lagu heesiyey shirkadda la yidhaahdo Vivo oo heesayaasha caanka ah ee adduunka ama adduunka galbeedka adduunka heesayaasha meel laga soo geliyo ay qaataan. heestii ugu horreysay inay noqoto ayaa noo suurto gashay. taana waan ku farxnay waayo waxay noqotay horumar dhinaca muusiga Soomaalida hadday noqoto aan soo gaarnay oo noqonaysa inaan la tartanno adduunka kaleba heeseen inay heerka videogaas oo kale ay soo gaaraan
waxaana ahayd kolley hawl aan anigu inta badan rabay inaan kusoo kordhiyo fanka soomaalida oo aan heeso video kale oo xoogaa heerkooda sareeyo aan hore u sameeyey waxaana jecelahay insha allah sanadkan kuwa ka sii wanaagsan oo xataa MTV Base Africa ha la yidhaahdo ama meelaha kale tviyada caalamiga heesaha ay qaataan inaan videodooda soo wado ay ka mid noqdaan oo ay soo galaan insha allah waana mahadsantihiin waraysi